خضر عبد القادر يا مرسل ومد كاستمجع يسمرك للجوجع يا الويرادة لوغرن اوجعي قنجي يا افي والا بدل يراء وقت دو مد كاستمجع كالب بادقو بوجري سيدا ونفتا ادافيو على شانو حيا هايان هو قاميال لبكو حو عيال ويرا كواسو كوضا ديسان دقمده الوداقي قبل كبنادر تدبصنا ومن ديمو يي وحكا لا ديسان كدي حين لبضان شخصي ايا او قدام بين وحامي حبسي كويا لما قال هذا مقدشو كدي مركي يجي اسحابتو دي اي قعانتو اقلين لامها امنيقا بري بارقان يحلو فضو دقات اللي وقت اقناد دقمده الوداقي قبل كبنادر او يكدي جين ميل بهن لمو يي وسن شخصي بها سن بدا كومرين بل سمان تكدو ونسيدي اهيد بلوين كور waxayna dhahayn waxayna dhahayn mindi dhignayo kubadana aadi shalay waxay ahaayeen qaatiliin banaystay dhigooda iyo mid shacabka balse maanta waxa ay ku labisan yihiin funaanada kala midab duban balse lagu xardhay magacyada nabad iyo horseedwan si tuuriyada mindida loogu bedelo kubada cagta waan halka ugu dhow ay ragan dib heshiisiin loo dhayx dhigi kari boorkan waxa ku xardhan saddex sawir oo saddex waxyaabo ka kala turjumaya muqaalkan ama sawirkan aad u jeedeen waa shalay oo ahaa markii ciyaal weerarada ay ahaayeen oo dhibaato u keenay jireen bulshada waa kuwan ayaga ku hubaysan tooreeyo iyo waxyaabo lamid ah oo dadku ku dhibaateen jireen midkan xiga waa iyaga oo wacyigelin loo sameeyay isku soo aruuriyay oo xilli habeen ah wajidooda waa la qariyay waxaana loo sheegayaa in falkan ay ku kacayaan oo yahay dhibaato ay ka soo waantaan oo sida loo sheegay midkan kalena waa iyagoo wacad ku maraya in wixii maanta ka dambeeya ay barikiyeen wixii shalay ay ku jireen ugu dambeyn maanta ayaan taaganahay oo shalay maanta ku ilowada maqashay waa sawirka halkan ka turjumaya oo waxay sheegeen ama ay sameeyeen inay diyaar u yihiin nabadda sida sportigan uu yahay isdhexgalka bulshada laba koox ayaana loo kala saaray waana labadii koox aad maanta daawanayseen waana dhalinyaro wixii maanta ka dambeeya diyaar u ah in nolosha fuxooda heystaan ay la mid noqdaan khadir cabdiqaadir iyo mursal waxaa mid kasta uu sheegayaa in shalay uu ahaa qaatil aan diir la xalahayn balse maanta ay ka shalaynayaan dhibkii ay horey u geysteen laakiin waxay aaminsan yihiin suugaantii ahayd shalay maanta ku ilow oo ay ula jeedaan waa ka toobadkeennay halista aan falaha kula jirnay mugdii shalay ku jirnay ay ka naga saaray maanta maxaa la iftiinkan noo daaray الحمد لله إلى ما جس كله مرك لا أدنى حن شل ما قاعد يجي شل وعي ويجري على ويرو ما أنت نوح أنا محل الله نين سبورتس محل الله يو دمي يارس سبورت إن شاء الله أنا كنت قالت نار جيدو أنا دولة إدنا رجوا على لين إن ناس عفينو محل الله يو دمي يارت كله محل الله دقموين كله إن إنا واحد نسكت أفهم واحد محل الله عيش لأن يقولوا ويجري على ويرو على القاع قاع كتر سنة ها ويا ما قصنا جرتين نيو لو كنت تبيت من كيف عن بلادين أيه دور ما سوى أبدرتين واحد يا فكرة ده يدك كلي iyo fikradan maxaa la ayo ku baraxdan oo bunni ku ciyaar jirnaa ka bilaawtay inaa ku xifaaltano isku dagaalno maxaa la ayo teed kalna dhalinyarta maxaa la ayo Soomaaliyeed in iska dhaafaan waay qabyaaladii oo baashan waxay ka bilaawtay maxaa la ayo qabyaalad in oo dhawsaan hata kan hata garoonka ana iska meesha ana iska yaa inay kubada cagta nabad waay soo biira soo dhawaada yaa taliyaas laga degmada wadaag Cabdullaahi Macal Xasan asa ma goorana hortiila u madcelina maklaadna sa maxaa maade dhangiisata ma sidii dareemaysaa alxamdulillaah farxsanaa wallahi ilaahay maad ol waxa ay jiray ayaa weero waxaan oo gaamay jiray ka xafada gasnaad hadana waxa ku faraxsanahay ee gasnaad gasnaad ma ee gasnaad ah wayay hadana waxa ku faraxsanahay in aan meenaha sports ka dheeliyo wayay gormi inna saasi ciyaar weerada hoggaan ku ahayd ana ku waana hadina jiray dhigliyo dhigna jiray kurdiile buurun dhigna jiray marsaax soo aas wadaaga soo wareegsadii bartii aksi wada marta weerar si wada ha ma qofa uliga dhaawacday shalay dunbaysa garta maxkamadkii maadbaani horta ku faraxsanaa deer wixii hore isbidalkii wayay hore maxani wali wici jiray ayaa weero ayaa weero maanta maanta ayaa sportis horta walaal si hore maanta lumso ka wakar isku meel ma u tagni camera lagu xiray wala aniga ka tixax taagso bax sagaal bilood xirnaa ka tixax taagso bax sagaal bilood xirnaa ha sagaal bilood xirnaa soo gaari soo diin galo maray wayay dagaal ku adka goor ma gashay wallahi hayd adi bilaa soo wariyay dadir
waxay maalin ina barxad aan weero galayno oo iska soo burstay oo kalray mursan waxba dib u dhicaysa igu dhic tahta accept falkan ay ragin geysan jireen waxa dhibana u ahaa waalidiin qaati tagna oo subax kasta ku waabareysan jiray meedka hebel ayaa loo qiyaala oo waa uu qalin yahay laakiin maanta waxay u soo daawasho tageen raggii ay shalay nafsadooda ugu baqi jireen oo maanta kubadda cagta ku hardamaya waqtigii hore wallaahi dhib weynaan qabnay gabar aan dhalay xataa waa liga dhaawacay aniga waa i dhaawaceen lugtaana iga dhaawaceen alxamdulilah hadda wallaahi nasteexa fiicana qabnaa ilmihii waa noo yimaadeen waxay dhaheen waxaana wixii dhan waa waxaysan iskoolaad iyo waxa waxaa noola furiyay dhaheen cayaartooyo cayaartooyadii hadda aan ku xisbooynaa nabad baa jirta alxamdulilah labada usbuucaan nabad weyn baan qabnaa alxamdulilah mahad waay dowlad xukuumadda sababteeda mahad weyn aan qabnaa ilaahay anoo waxay ciyaalkii shalay maaragtay degmada ama xaafadaha wareerinayay in tartamada noocaan oo kala degmooyinka kalena insha allahu tacaala ay ku daya doonaan waana u mahad celinaynaa taliye cabdullahi madoobe runtii cayaaraha sideeda waxaa loo qabto ama waa isdhexgal bulsho waa dhibaato weynay ku hayeen waxaa laga yaabaa gabar walaashiisa uusan aqoonin inuu asaga oo ciyaal dhib ku haya inuu tooreyo geliyo taleefon ka qaato inuu dhibaateeyo inuu dhib badan u geysto qaar tooreyo la geliyo isbitaalada cabdullaahi madoobe waa taliyaha saldhigga degmada howlwadaag waa aabba dareen waalidnimo ay ku jirto waxaa uu ii sheegay in waqtigii hore neefka geela marka ay qashaan dadka shacabka ee ku dhaqan howlwadaag ay ka dhici jireen raggan balse maanta si nabada loo wada cunayo taliye cabdullaahi warkiisu waa cadiyah waxay ku sheekaysan jireen galabta wixii ka horeysa iyo shalay galab iyo isbuucaanba wixii ka horeeya waxay ku sheekaysan jireen hebel xaggeegan ka heli karnaa si ay u naafeeyaan u dhibaateeyaan galabtana waxay ka fakarayaan galabta yaa banooniga muxuu ahaa ku fiican gool dhalinta yaa muxuu ahaa difaaca ku fiican ayagii inay iskala xushaan ay marayaan arrintaasna waxay ahayd runtii wax ilaahay subxaana wa tacala anu waafajiyey waxaan idiin sheegi rabaa halkan dhallinyarada iyo soomaalida dhan aan u sheegi rabaa halkan dhallinyarada joogta nin kasta ninku wax u qaba waa cafiy ninna wax u qaba ma jiro ninkii ninta hore shalay ku dhiftay garab kusii taagan yahay kii dhaax ku dhiftay garab kusii taagan yahay micnaha waa loo gudbay ciyaar weera waxaa loo gudbay team sport ayaa loo gudbay ciyaar sports ayaa loo gudbay shalay galab waxaa dhacday mid ka mid a ayaa nin kale dhaax ku tuuray ayagoo gacmaha ku wada keeneen micnaha dhallinyaradii kale markay maqleen inay wax tuurayaan intay soo qabteen ayagoo laba gacmood iyo labadooda lagu dhigan yahay ayay saldhig keeneen waxay ku tusayaan marka taas inay mataqaanaa laga soo jeestay dhagax tuur ee loo soo jeestay waxaan ku dhahaa horumar iyo sports waxaa furmay waddo cusub oo looga nabadgeli kara shakhsiyaadkan ciyaalweerada kuwaasoo qaatay ka taagnaayeen dadka muqdisho waana bilow fiican tillaabada tolmoona uu qaaday taliye cabdullaahi madoobe waana xalka keliya lagu soo afjari karo ciyaalweerada marba haddii weeradii loogu bedelay dhar iyo kaba isku jooga oo lagu laray kubadda cagta oo ah midda midaysay dhallinyarada hadda jirta anas maxamed soomane shabeelle tv